أنا
marka hor waxaan rabaa inaan baaq u diro golaha baarlamaanka labada aqal in la ansixiyo golaha wasiirada ee xukuumadda hadda ee soo xushay. Waxaan rabaa inaan u sheego marka hore waxaa ka dhex timaadeen shacabka xildhibaanada, waxaa ku timaadeen rabitaanka shacabka. Marka maadaama rabitaanka shacabka ku timaadeen, shacabku wuxuu rabay inaa qaadatiin waaye. Waxaan leeyahay ansixiya golaha wasiirada ee lasoo xulay. Waxaan rajaynaa inaad la shaqaysiin, inaad garab istaagtiin. Maanta waa aragteen burburka iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo abaaraha ka jira dalkeenna, abaaro baahsanaa ka jiro. Weligeed ma dhicin aabbo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo dhahayso wiilkayga iib waa gaajo darteeda. Weligeed ma dhicin masiibo nagu dhacday, waa Ilaahay ha naga bixiyo. Haddii xukuumaddeenna la dhiso, la garab istaago, lala shaqeeyo, waxaan isleeyahay dhibaatada waa laga bixi karaa. Baarlamaan oo uu istaaga dalkiina iyo dadkiina saa wax ugu qaban lahdeen, khaasatan haweenka baarlamaanka noogu jiro, hormuud ka noqda baarlamaanka ansixiya golaha wasiirada. Golaha wasiirada haddaa ansixisin, waxaan aaminsannahay inaan burburka iyo dhibaatada aan ka baxeenno. dhammaan inteenna waxaan u wada taaganaa inay soo dhaweyno golaha wasiirada kana codsanno baarlamaanka Soomaaliyeed inay ansixiyaan. Kaaweyn ahaan siduu sheegay agaasimaha mudane gudoomiye haweenkan ilaa saaka ilaa xalay waxay ku jireen abaabi. Haddii dadku seexdo, hadday qaarkood aroorsadaan, hadday baabuur kufran ku jiraan, hadday wadayar qaataan, hadday baararka tagaan, hadday mashaaxaan, annagu waxaan nahay mudane gudoomiye kuwa u taagan habeen iyo maalin inay u adeegaan bulshada, habeen iyo maalin inay u adeegaan bulshada. Mar walba inaan soo dhaweyno xukuumadda timaada iyo madaxweynihii yimaada, laakiin waxaan rabnaa mar walba waxaa annaga tusaale noo noqon doono inta anigu aan noolahay, inta aan hadli karo inaan ka hadlo xagga gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre waxaa ku horyaalla buug. Buuggaas waa madow yahay, waa mugdi, waa mid aan naxariis lahayn, aan loogu arkamin gobolka. Waxaan ka codsanaynaa buug cusub oo cadcad oo qurux badan dunyaha gobolka aan la duqo magaalada gudoomiye ku-xigeenadiisa guud ahaan guddiga gobolka, gudoomiye urkaweenka gobolka, saxaafadda, gudoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka ee 17 degmo dhammaantii waxaan ku salaamay salaanta islaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah, waa maalin halgankii aan soo waday muddada dheer ee qaatay sanadka iyo wax la jira oo lagu dhisaayo dowladnimada Soomaaliyeed ay maanta taagan tahay qaybtii xukuumadda in la horgeeyo insha allahu tacaala golaha baarlamaanka. Waxaa bannaanka loo taagan yahay oo ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir, gabdhaha halgamayaasha ah iyo dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta haweenweynaha Soomaaliyeed ee astaanta Soomaaliya ah iyo astaantii gobolka Banaadir, baada saxaafadda waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa kadib hadal ma harin, hadalkii la dhihi lahaa gudoomiyaasha ururada haweenka ee heer gobol iyo heer qarana ay yidhaahdeen aftahannimana alla u dhiibay ayaa cabbiray rabitaankiinna. Waxaan aad iyo aad inkaaga mahad celinayaa sida aad mar walba isugu dhabar jabisiin ama aad isugu xilqaantiin difaaca dalkan iyo dadkan iyo diintiisaba. Saad mar walba ugu taagantiin waa inkaaga mahad celinayaa. Waxaad tihiin astaantii ummadda Soomaaliyeedaa tihiin, astaantii nabaddaa tihiin, astaantii horumarka siyaasadeed idinka haweenka haddaa tihiin gobolka Banaadir. waxaan rabaa in la soo daalay
isqaqabsi iyo iska daba jiitan iyo waa laga soo daalay. waxaan rabnaa inaan horu soconno. waxaan ognaa madaxweynaha sawirkiisa laga hor muuqdo, madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay waxaa u bannaanbaxaya kumanaan Soomaali ah oo cidna abaabushaysan jirin. waxay ku tusaysaa taas rabitaankiina shacab inuu ku yimiday markii hore ciddii uu keenayna rabitaanka shacabkay ku timiday, golaha wasiiradana rabitaanka shacabkay ku imaanayaan. waxaan rabnaa shacabkuna wuxuu farayaa baarlamaanka uu ka codsanayaa inay ansixiyaan ayuu ka codsanayaa baarlamaanka shacabka halkan taagan. baarlamaanku asigaa matala shacabka Soomaaliyeed, asigaa matala masiirka ummaddan asigaa loo wakiishay. marka dee shacabki wakiishay ayaa waxay codsiga ku gudbinayaan maanta qoraxdan iyagoo taagan inay ansixiyaan xukuumaddaas, ayaan codsigaas anagoo adigiina ka wakiilaa gudbinaynaa. waxaan rabnaa sideedaba xilku waa meerta, maanta kii jooga beri joogi maayo, kii shala joogana maanta ma joogo. ciddii ilaahay u qadarayaana qabanayso wasiirka la magacaabo marka waxa waaye qalinka allah ugu riday. annaga waxaan rabnaa inaan taa saas ogolaanaan, saas ku dhaqaajino, saasnaan ku taageerno. aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. isu soo bixinaan wuxuu muujinayaa haddii aad haaleedeen haweenkii, haddii aad haaleedeen dadkii curyaamiinta oo saacaddan qoraxa taagan waad u jeediin, waxay ka dhigan tahay inaan taageerayno xukuumadda cusub oo soo yagleela ra-iisul wasaare khayre oo aan rajaynayna in mar dhab la ansixiyo. aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu mahadcelinaynaa. waaba in la daalay oo ilaa saaka oo dhana la taagnaa. haweenkayna qaarkood waa kuwa qoraxdii halkaas fafadhiyo. waxaan dareemaynaa inaadan hadal badnaadan xamali karina, oo intaad joogteen ay tusaaleynay suuraddiina ay bigjar tahay, bigjarkaasoo bixinaya waxa idinka arabtiin bixinaya haddii ilaah yidhaahdo. waxaan ogaatiin xooggiinna ma qartoona mana qarsoomi karo. maalintii aad rabtiin inaad wax ogolaatiinna waxa waaye way soconaysaa, maalintaad rabtiin inaad wax diidiinna way soconaysaa. awooddiinna marka ma qarsoona idinku isqarinina. sidaa darteed magaaladan Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii Soomaaliya. waxay ururisaa oo kulmisaa ummadda Soomaaliyeed, dadka walaalahayna ee soo barakacay, ee u soo barakacay magaalada Muqdisho. waxaan rabaa inaad uga dhawaatiin sidaan ilmihiinna iyo guriina ugu dhowdihiin in ayaga loo dhawaada rabnaa. waxaad ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed inay saddex caruur oo mantaanaha maalinooda ku dhashay goobaha barakacyaasha ee laba cunug meesha uga dhinteen hal cunugna ay gacan weyhaysato. waxaan rabnaa in inta la taga la soo booqdo loo muujiyo inay gurigeeda joogto, ehelkeeda la joogto kale. waxaad tihiin ehelkii dadkaas tihiin, dadkaas idinkaa ehel u ah. waxaan inkaaga mahadcelinayaa sidaad u soo dhawayseen, sidaad hunguurgu ugu aruurteen raashinka, saad darkiina ugu furteen, saad jeebkiina waxa ku jiraad u bixiseen, waan kaaga mahadcelinayaa. waxaan aad iyo aad mar walba oo aan meel isugu nimaad aan ka dhawaajinaa xuquuqdii banaadir, xuquuqdii banaadir matalaadda siyaasiga aheed iyo inay banaadir ay doorasho gasha haddii ilaah yidhaahdo. aad iyo aad aad u mahadsantihiin. soomaali ha noolaato, soomaali ha noolaato, ha midowdo, hore u socoto, gadaalaysan fiirinin, idinkana noolaad haddii ilaah yidhaahdo. jamadoona noo ballamo. wasalaamu calaykum waraxmatullah.
dara waxaan sii shaqootinaynaa madaxda gobolka Banaadir oo ka caayo gudoomiyaha gobolka.